وعندها وضعية الملك السؤال دوني ذاك الجو كان حزب الله هي إيران أو جيف هي جو قدي ذي عيد مدى إسرائيل دولة دالك الروش كور نيجي ذا إيران ودرتي وفدي هير سراء حلي عبس إفرا بدل لغا قبو إن دقال بار وقد حقر حو قد حقر حو إيران هي إسرائيل شير هير سراء وإيكا قيب غالين مسؤولين توقو سر ريس اللامها أمان كي إسرائيل أو حق فرا بدل لغو قرفيين بضبط عسيه كوه كلا يانو داو ديال برنامج كيدين كوه هنا هديا لها ودل يراهدو والليحنا بشا سديدان لما دكون يا عفر يلا باتنك هالكاني وابرد سومالي تي في وابرنامج كيدين سواح وناكسين سومالي محمدي وحقاك داو ديالا ينو كبلوني مركو هوري military base ama xarun military ciidamada cirko ay leeyihiin dalka Mareykanka oo al-Assad air base la yiraahdo dalka Ciiraaqna ku taala ayaa lagu soo waramaya madfac la beegsaday in uu sababay markaas saddex kamida ciidamada Mareykanka ee halka ku sugan inuu dhaawac ka soo gaaray wakaaladda wararka ee Reuters oo la hadashay masuuliyiin sare oo si qarsoodi ah ugu waramay isla mar ahaantaana ka gaabsaday in magacyadooda la sheegay ayaa sheegay in markaas مدفع على ربك سدي اما الركض كاس على ربك سدي ومركز سببين لاوعا صدح ذا قفة وحا ايهين لمك شيئين لا يحاتن ايا مقعيضو ذا انتما وحي كسو كرا قيبا عدن بي برنامش دينا ايا نيدين كلاو ذاك دونا داو ذي الهدي الله وان دلي رعنو انتا نوقو ذاك لنقو ذا بذاك لأي غلا افتقو ذا مهيم كان داو ذي الوحا حسين وذن عبسي وين اي جرتين ودقال بريغا نحا او هرلا كغرحو او صدح جيسو ذا ونحا يحزب الله إيران ويسكو لنا إيه وليبا إسرائيل أرنتاس عبسوين لغا قبا إياه ديارة دعانكا دلتا إيرلينز قبي حامبا إي جوج سيدو لما ديدي جوج تدا أهيد إي جي إف كندي إلا إيه تلافيف ونحيي هكت كا إياه وحا لقلي يكو إيه صدن كي بشي هات كو إيه صدن كا عامل هذا إلا إيه كو ذا بشا سقالات إيه نغسو فود لأيه هكت كاس دول لما ديدي جوج تدا لقلي mana aha diyaaradii uu horeeyay ee joogtada Ingiriiska ee Ingiriiska hakadka diyaarada farabadan ayaa haatan hakad la galiyay oo marka bariga dhexe si toos ah u tagi jiray gaar ahaan Israa'il iyo waliba Lebanon iyo dalka Iran waxay ku soo kordhay qodobkaasna qaybaha dambe ee barnaamijyada haatan dalka Ruushka waxaan wada ognahay dalka Ruushku inuu saaxiib dhow la yahay leeyahay dawladda dalka Iran هدفه وفدي هير سراء او الى اي وزيرك قاشان ديگو وكمدي هاي سيرغيت ايا كدقي مغالا مدحل دالك ايران اي تهران سعودال كان ايا ايمان اي حلي عبسي وين لغا قبو المركا دقال بارو وكان حقرحو ايران اي اسرائيل كدب وراركي لغو جلي هو قاميه يوري اوركا حماس اسماعيل هنية سكستمها هاتي دا وضيال ايران اي اسرائيل ايران ايو ان dowladda dalka ruushka ayaa waxa ay lahayd leeyihiin 10kii sano la soo dhaafay heshiis aad iyo aad weyn oo mid military iyo mid abni intaba ah waxaana muuqata ayaa lagu yiri warbixin ay daabacday al jazeera inay labada wadano aad isugu soo dhawaanayaan waxyaalo fara badan ay iska kaalmaysanayaan heshiiskoodu maanta iyo saaxiibtinimadoodu oo maanta uga baahi badan yahay 10kii sano ee la soo dhaafay hadaba booqashadan waqtiga ay ku soo beegmatay intaan ugu gudagelin waa maxay Iran waxa ay ka rabto dawladda dalka Ruushka Iran ayaa in fara badan raajicinaysa inay mar gacanta ku dhigto diyaaradaha dalka Ruushka laga leeyahay ee Ruushka u sameeyay ee dagaalka ee halaaga ee goobaha dagaalka halaaga ka dhiga ee Sikhoi 27 Sikhoi 15 iyo Sikhoi 24 waa diyaarado u dhigma ayaa la yiri diyaaradaha F-16 ka ee Mareykanka u sameeyo iyo F-15 ka kuwaas oo Israa'iil ay haysato dawladda dalka Turkiga ayaa in fara badan raajicinaysay laakiin waxaa muuqata in ilaa haatan ay Israa'iil laftigoodu ku guuleysanin inay diyaaradaha gacanta ku dhigaan hadaba Iran diyaaradahaas ayay doonaysaa si ay markaas hawadeeda u difaacato wixii weerar oo yimaadana markaas ay uga hortagto sidoo kale Iran waxay aad iyo aad u raajicinaysaa ayaa la yiri madfaca S-400 ee marka difaac system ka ay marka looga hortago gantaalada halista ee ku wajahan Iran ee ay ka baqaysa marka ay lagu soo weeraro si kastaba ha ahaatee xilliga oo socdaalka ee wasiirka gaashaandhiga iyo culuqubarada kale la socota ay yimaadeen ayaa waxa uu yahay waqti xasaasi ah
inkastoo xilli hore qorshahan ee ballankan la lahaa inuu markaas qabsoomo oo ballanku horey uu jiray ayaa waxa la leeyahay xaaladda jirta awgeed ayaa soo dedejisay markaas in haatan shirkan iyo kulankan la qaato. Waxaan shaki ku jirinin Tel Aviv iyo weliba Washington inay il gaara ku hayaan socdaalka mas-uuliyiintan. Su'aasha isweydiintana waxa ay tahay maxay dowladda dalka Ruushku ogad ka tari kartaa dagaalka la rajaynayo inuu qarxo ama Iiraan ay ku taageeri kartaa? Khubarada ka faalloota waxa ay leeyihiin ma muuqata haatan in hub culus oo noocan oo kale gaar ahaan diyaaradahan siikhooyga oo Ruushku markaas Iiraan uu siin doono. Dad kalena waxa ay qabaan in uu Ruushku doonayo maadaama NATO oo Maraykanku ugu tumwan yahay in markaas ay taageero weyn siisay military, mid siyaasadeed iyo dhaqaale, intaba dowladda dalka Ukraine. Waxaa suurtagal ayaa leeyahay Ruushku inuu argoosto oo markaas hubka cibacaynka uu hayo iyo agabka military uu ku harqiyo kacaanka Iiraan. Haddaanu daawadayaal qodobka intaa uga baxno, waxaa daawanaysaan Bridge Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa idin soo dhaweynaynaa sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Waxaa noo soo socda shir xasaasiya oo ciidamada Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda ugu sarreeya ay yeesheen iyo Iiraan oo halis weyn ay kusoo wajahan tahay, isla mar ahaantaasna aad looga baqanayo ficilka ay qaadi doonto nooca uu yahay. Markii hore ee 14-kii bishii Abriil 2024-ka ayuu noqon doonaa, ma mid ka duwan ayuu noqon doonaa? Iiraan waxay tiri diyaaradahaanu soo diray waxay ahaayeen kuwo iska liita laakiin oo tijaabo aha, laakiin lama arkinin, welina ma aanan soo bandhiginin culideena military. Maxay soo wadaa waxa soo socda iyo webiga yaa weyn qadar yaro xasiisiina? Halkaa igu hay bareed guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan wadada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba bolog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareeg ah. 5 qol oo WQS plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo 4 penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, jiim ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ee BC. BC waa application casri ah oo kuu fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka BC ama booqo websitekeena www.bc.com. haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo, kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. BC ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. BC ku dirso ilbiriqsiyo, kuna qaado ilbiriqsiyo. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba haddii aynu haatan ku durdurino xubinteenii ugu dambeysay barnaamijkeena, Xisbullah iyo Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay jiif iyo joog u diideen ciidamada Israa'iil, oo waa maxay arrintaas oo ay daaran tahay? Waxaynu ognahay inay labaduba yidhaahdeen xilliga annagu aynu doono ayaanu weerarka qaadaynaa, oo muddo cayimanoo la qabtay ma jirto. Waa fursad ayagu ay haystaan, taasina waxa ay sababtay shacabkii iyo weliba ciidamada Israa'iil inay heegan ku jiraan. Raalli hada inay heegan ku jiraan ayaa lagu soo warramaya, taasoo ciidamadu ma haatan ay heegan ku jiraan 24 saac. Goorma ayaa laidin soo weerari doonaa? Xagee laidinka soo weerari doonaa? Maxaa laidinku soo weerari doonaa?
ayaa lagu soo waramayaa. Dhinaca kalena shir heer sare ayaa waxaa qabtay qabsaday ciidamada Israa'iiliyiinta madaxdooda ugu sarreysa wasiirka gaashaandhigga Grant oo ka mid yahay iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Halafi ay ka mid yihiin. Arrimo fara badan ayaa lagu gorfeeyey, qiimeyn lagu sameeyey, waxaana markii ugu horreysay lasoo hadal qaaday ayaa la yiri oo meeshaas lagu jeexjeexay in la qaado weerar intaysan Xisbullah iyo Iran aysan midkoodna soo qaadanin waxa loo yaqaana preemptive strike, oo in laga hortago weerarku intuusan adiga ku imaaninba. Arrintaas ayaa aad iyo aad loo rogrogay, dhinacyo kala duwana laga eegay. Waxaana lagu soo waramayaa daawadayaal inay yiraahdeen mas-uuliyiintaas ciidamada Israa'iiliyiinta ugu sarreeya inay yiraahdeen haddii aynu helno xog dhab ah oo lagu kalsoonaan karo Iran inayna soo weerarayso, sugi mayna meeshooda lagu tegeyna. Gaar ahaan haddii xogtan laga helo, ayay yiraahdeen dowladda dalka Maraykanka oo iyadu ku dheereysa xuraabinta iyo xog aruurinta. Taasi haddii ay dhacdo, waxay yiraahdeen waxaynu qaadi doonaa preemptive strike inay sameyso Israa'iil, ayaa la rajeynaya, ayay leeyihiin, ayay leeyihiin reportka laga qoray oo ay qorayso RT ama Russia Today ay qorayso preemptive strike inay sameeyaan oo markaas Iran meesheeda looga hortago oo laga naxsado. Dagaalku waa in laga naxsadaa, dabadeedna oodda lagaaga soo qaadaa ama adigu waad wax oodooga soo qaadaa. Waana fursadda u horreysa oo wax fara badan aad ku burburin kartid, cadowgaagana markaas dhaawac weyn aad ku gaarsiin kartid. Iran ma qaadi doontaa dagaalka intaysan Israa'iil soo qaadanin, mise Israa'iil baa ku horreyn doonta? Iyo Xisbullah oo sidoo kale ah ayaa saas loo rogrogayaa oo haatan dabka saaran. Waxa kale oo la sheegay sidoo kale Iran waxa laga filan karo. Khubarada arrintan faalaysa waxay leedahay Iran waxaa suurtagal ah in ay qaado weerarkii 14 Abriil ay qaaday mid in badan ka weyn oo aad iyo aad ugaga xoog badan kii hore, oo boqolaal diyaarada ah iyo boqolaal madaafiic ah ay oodda kasoo qaado isku mar. Hadday Xisbullah ku darsantana, xaalku waa bariga dhexe weeyaan. Waana sababta Maraykanku haatan ciidamo u geynayo horle, kuwa horaa joogay, kuwa kale ayaa la geynaya. Haddaba Iran waxaa laga rajeynayaa inay arrintaas inay sameyso oo markaa dagaal ba'an ay soo qaado. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la juqeynayaa, waa la dandaansanayaa, waxaan rabaa inay saas sameyso. Qaarna waxay leeyihiin maya Iran haddii aysan cad goosanin waxay noqonaysaa xalaq mareen lagu soo degdego oo markaas lagu soo dhiirado in la weeraro. Si kastaba ha ahaatee, Iran waxa ay wacad ku martay inay aar goosan doonto wax aan la maqal oo la aragna ay dhigi doonto. Ma booto iyo cagajuglaynba, mise way ka dhabayn doontaa? Waqtigu macalin weeye daawadayaal. Hadaba daawadayaal, qodobadaas ayaa barnaamijkii qodobkaas ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idinkaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga. Haddaadan Brit Somali TV ku xirnayn, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumanti si tayadiina iyo tiradiina ugu faano, idinkana aysan waxba idin seeginin. Kaala iska arag.